boqol iyo toddobaatan kiiloomitir ayay igu qaadatay inaan gaaro tuuladii awowgay aasaasay ee kurta buryare. aniga magacaygu waa cabdiraxmaan cabdiweli buryare. tuuladan aan ku suganahay waa kurta buryare. tuuladan waxaa aasaasay awowgay maxamuud buryare, isagaa loogu magac daray. wuxuu ahaa tuuladan qofkii ugu horreeyey ee dega. cabdu waxay dagacday ama dawadeeday ruuxii daryeelay. naftu waxay dagacday ama dawadeeday ruuxii daryeelay. kun sagaal boqol koob iyo toddobaatankii ayuu awowgay buryare halkan soo degay. waxa weeyaan wuxuu ka dhistay barkadii ugu horreysay ee halkan laga qoto ayuu ka qotay. sidoo kale gurigii daar ahaa ee ugu horreeyey ayuu halkan ka dhistay. waxa weeyaan markii uu isagu halkan soo degay, dad badan oo aad iyo aad u tiro badan oo kala duwan oo cid walba leh oo soomaaliya oo dhan leh ayaa la soo degay. awowgay wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee halkan barkad ka qoda. sidoo kale maanta lixdan barkadood wax kor u dhaafaya ayaa ku yaalla tuuladan. barkadan aan soo gaadhay waxa weeyaan waa barkadii awowgay dhisay. allah u naxariistay buryare, barkadan gacantiisu ku qoday. kun sagaal boqol koob iyo toddobaatankii ayaa maxamuud magaalada yimid. dabeetana wuxuu ka bixin jiray dhagax, buu ka bixin jiray dhagaxaas ayuu wuxuu ka iibin jiray barkadaha kaleeto. maxamuud faarax oo kun magaca dheeraa magaca la yidhaahdo buryare, markuu kurta degay, kurta wuxuu ka ahaa oday, xiriiriya socotada, wuxuu ahaa nin xoog furan oo aad iyo aad u shaqeeya. ninkaa tuulada markii uu aasaasay waxaanu ahayn dhallintii yaryarayd ee u imanaysay ee aanu degaankana kula ahayn. dadka kacaanka ah markaa ubaxaya soo kacayayna aanu u ahayn. waxbuu noo sheegi jiray, wuu na waanin jiray. waan garanaya ni qof aad iyo aad u qiimo badan dadka dhexdiisa beesha dhallinyaradu jeceshay. waanu jeclayn dhallinyarada markaanu ahayn, xitaa waanu jeclayn. wuxuu ahaa nin odaya, wuxuu ahaa nin fiican, wuxuu ahaa nin islaamka xidhiidhiya, wuxuu ahaa nin dhaqankiisu wanaagsan yahay. wuu na baraarujin jiray, waxbuu noo sheegi jiray. macnihiisa oo dhamma wuxuu ahaa mid aad iyo aad xiisa iyo macaanu leh. taariikhdii awowgay buryare aad iyo aad iyo aad bay u ballaadnayd. masaajidkan awowgay ayaa aasaasay taariikhdu markii ahayd 2002. isaga iyo injineero kala shaqaynayay ayaa gacantooda ku dhisay. waxa uuna daboolay baahiyaadkii aasaasiga ahaa ee ay tuuladani lahayd. axakii dareemo dib waxay ka noqotana kala duro wayaqaa kala duro wayaqaa. halkan soo gaadhay waxaa ka socota casuumad weyn iyo xaflad
تولد ما تحفلت بعد عيسى وحوي مشغول فربضا بك ترى نافت وحيد وطول خاضف دون ساركو دخل كده تشري هاي سيدا عدر كيسان وحوي هل كان هيلو كي جيلة ايا يا لا كان هو مرقي مركي لكريي فوستدا بالغو شبه هيلو كي مرقبا كدبنا وحوي والا قصو شبه لابا نيف او جيلة ايا هل كان لغو قلي يطوان عليا ما شاء الله ما شاء الله نم على ويدك أركيا نم نم أربتهم أذكر كيسان وسجدي وحويان تد كقارب أي صرنا يدفن كين تلاقي ترى وام حي وحن السريد لها سبق بالوكري وحوي أنتي حارها أي الوكري سلام عليك سلام عليك kaasi suugada ku shubaya waa la soo qaadaya xagan baa loo soo wareejinaya kadibna hilibka ayuu ninkana saaraya markuu ninkaasi hilibka saaro nin kala qaadaya halkan hilibka marka la keeno shaqada halka laga harimaayo ay wax weeye waa la sii habeynaya hilibka laftiisa saanu hadhow dadku ugu dhigtoona waa la sii yaryareynaya waxa dadkii kala dhana way qadeeyeen intayadii shaqeynaysay aya imika qadinayna igu yara shufar halka iyo rabna iyo rabna taafin gel ban na baaf ka san ku qayna ma sha Allah ma sha Allah kan fashada kadayu sam babada tshuda iga bahadiyo لماذا جاء هاي مكو هاي كوفي لين لا سدح بغل او لمبي كوفي لين لماذا جاء هاي رجي هاي طبن بكوفي لين طبن نوكلي لبجي لين شن بعوتي هل حبدي جاء شن بعوتي شن بعوتي هاي مكانا سدح بغل او لمبا لماذا جاء هنا بحيث بدري وحيث بدري وحيوفر بابس بدري هاي تدخل وحدخل كنورة حق راشيك هادول لوبيرو راشيك بالليدة هارور كا قمديدا سرينكا أيو عنوشري تدك عنتدي سنو عاسي عاف مات كسنو هير سروها إما كواحا لبرتي عنشيلو باستو برادو غاتشي بادي بدي كده لي دبع عساية شن إيه اللي باتين جيدو ديرا دبتا أنو نغاني بري يوهري واحا نو كان نغاني قدارتا جيدا هلي لا جيدا أدريقا واحا ويهرية بسشا واحا نكالي إيه ما نان أقول تاريخي هو اسبدل كبرك هالكا سكين
magacayga waxaa la yidhahdaa Khadar Maxamed Cismaan, laakiin waxaan ku magac dheeraahay Shaah Macabi. Shaah Macabi? Ha. Shaah Macabi miya? Shaah Macabi. Sababta Shaah Macabi weli waa maxay? Shaaha dad badan oo xiiq iyo insha Allah ay xanuun ka qaaday gaastari, sidaa awgeed waan isaga daayay markaan arkay dad badan oo dhibaato ku hayo. Markaa ninkaaga tuulaha jooga Shaah Macabi? Shaah Macabi, total isba. Shaah la'aanta? Ah, ka waran shucuurtaada. Aad iyo aad caafimaad fara badan baan ka dareemay. Weligay ma xiiqayo, lama magaalo waan isaga ordi karaya, waan boodi karaya, shaqada kuma xiiqayo. Aad iyo aad baan caafimaad fara badan u dareemay. Naftu waxay dabadeed, amma dawadeed. Naftu waxay dabadeed. ما تودد روحي دريد مرخات يدري انتو هديت بنت بي يا مرو هديت دويان هدب مسوي لي بي احنا سوق الناس ده على كيسان واسكول كي تولد وحويان اسكول كان دوام بل هير جريه لكن وحك تستنى سان إن تولدني أي تحي تولو وحويا وحبراتا وأجب كيدي أيو لميسترين هذي نقطة وحبراشة دي هذي نقطة عافماتك يسدوك هذي نقطة بيشي بيريه وحويا روك الناس دوك روا كل ما بلا وحويا ما أنت وحنا أنت ما أنت عابا بصوب بيجناي أردين ويكنا فسحين لكن جراسي غلط أي أردين وحكو لكتار تولدني دجن سدوك لدت كتولوين ككلب دجن أي هالكم يماطة تولدني ديجان هاو حكو طالع مجال هذا حل حلس أي كو حكتابة روح ويا مرهودك